xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta safar shaqo ku yimid magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil. Waa si ujeedkoodu la xiriiray mashaariicihii ka socday magaalada Berbere sida madaarka magaalada Berbera oo ay booqdeen iyo welibana dekedda dhismaha cusub ee dekedda Berbera. Sidoo kale waxa ay wasiiradani booqdeen kawaanka xoolaha lagu qali doono ee magaalada Berbera iyo welibana goobo kale oo muhiim ah. Wasiirka maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire ayaa isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyay ujeedka safarkani uu la xidhiidho iyo welibana goobaha ay marayaan. Dekedda aad iyo aad baa ugu mahadsantiin si si fiican soo dhaweyseen. Marka labaad, halkan waxaanu ku soconaa guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada oo ka kooban sagaal xubnood. Xubin baa naga maqan, sideed baan ku soconaa. Qof walba wuu intervist garan doonaa insha allahu, laakiin sideed wasiir baan ku soconaa iyo guddoomiyaha bangiga. Waxaanu nahay sagaalkaas baanu nahay, sideedaasanu hadda nahay sagaal, guddoomiyahan ugu sagaala. Ujeedada socdaalkaygu waxa weeye waa kormeer, inaanu soo kormeerro mashaariicda khaasin kuwa waaweyn ee ka socda gobolkan Saaxil iyo gobolka Togdheer oo marka dambeaan u gudbi doono. Halkan waxaanu jecelay inaanu soo marro soo kormeerro ilaa afar shan mashruuc oo ay ku mid yahay kan hadda ka nimi boorka, ka dekedda, ka kawaanka xoolaha, ka warshadda sibirka, shaybaarka. Marka dambe waxaanu jecelay inaan ku dambeyno warshadda daqiiqda ee hadda gacanta lagu hayo cusub deero company. Marka kormeerkaas baanu nimi inaanu soo indhaindhan halka xumaraya. Waxaanu jecel lahay in aan nooga warantaan maadaama hadda dekedda aynu joogno, khaasatan dekedda, bal halkaa mashruucaas uu marayo bilowgiisa, halkuu ninka maraayo, dhammaadkiisa, waxyaabaha mataqaanaa laga yaabo inay yihiin carqaladee laga yaabo inay ka hor yimaadaan, sidii xilligii loogu talagalay loo dhammayn lahaa, baanu jecel inaan nala qaybsataan. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Sub TV, magaala xeebada Berbera. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.